qaar ka mid ah waxgaradka madax dhaqameedka odayaasha iyo xildhibaan Axmed Nuur aw Cali oo ka tirsan xildhibaanada golaha guurtida Somaliland ayaa tacsi u diray Allah uu naxariistay qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay marxuum Axmed Jaamac aw Saciid oo ku magac dheeraa Professor Xandulle oo habeennimadii xalay ku geeriyooday magaalada Hargeysa waxaana ay Ilaahay uga baryeen marxuumkaasi inuu samir iyo iimaanka siiyo qoyskii iyo qaraabadii iyo guud ahaanba dadka Soomaaliyeed isagana Jannatul Firdaws geeyo. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka akhriyay taariikhda dheer ee uu lahaa Professor Xandulle aqoonyahan Saciid Cirmadow. Waxaan joognaa duxada cusuuro ee dowladda magaalada Cirgaabo, waxaan halkan tacsi uga dareynaa Allah uu naxariistay professorka weynaa Professor Axmed Jaamac aw Saciid oo ku magac dheeraa Xandulle, waxaa la toole ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Waxaan halkan ka akhrin doonaa taariikhda professorka oo kooban Ilaahay uu naxariistay, oo ahaa professor caana iyo aqoonyahan caana iyo ganacsade caana oo geyiga Soomaalida dhammaan aada looga yaqaan, kana mida dadkii waxbarashada iyo aqoonta Soomaalida maaragtay dhexalka uga tegay dadka Soomaaliyeed oo dad badan oo Soomaaliyeed waxbaray. Professor Axmed Jaamac Xandulle wuxuu ku dhashay magaalada Cirgaabo 1946, wuxuu dugsiga hoose dhexe kaga baxay magaalada Cirgaabo 1959, dugsiga sare ee Sheikh uu ka baxay 1963, qaybtii la foolay jaamacadda ummadda ayuu maalinta ka baxay. Sidoo kale wuxuu ka baxay jaamacadda Haile Selassie ee dalka Ethiopia, kabacdina wuxuu noqday madaxdii jaamacadda ummadda ayuu ka mid noqday. Sidoo kale wuxuu noqday agaasimaha waaxda tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada Soomaaliyeed. Markii dambena wuxuu noqday la taliyaha safaaradda Mareykanka ee Soomaalidu ku lahayd, isagoo markii dambe madax ka noqday qaybta la yiraahdo military attachment ee safaaradda Soomaaliya ku taalay Washington. Haddeer 1999 ilaa 2008 shaqadii ugu dambeeyay uu qabtay ee ugu weyneed wuxuu ahaa la taliyaha safaaradda Sacuudi Carabiya ee ku taalay Mareykanka ayuu la taliye sare ka ahaa. Wixii intaa ka dambeeyayna wuxuu ahaa ganacsade weyn oo maaragta dhulka Soomaaliland wax badan kusoo kordhiyey. Professor Xandulle waxaa lagu xusuustaa dadkii badnaa ee waxbaray. Wuxuu ahaa macalinkii ugu horreeyay ee laga qoray gobolka Sanaag, wuxuu macalinka ka noqday degmada Laasqoray, macalimiintii ugu horreeyay lageeyey Jiidali baa ka mid ahayd, iyo meelo kale odayaashu dabcan tilmaami doonaan. Ilaahay waxaa nagu baryayna professorka, Ilaahay u naxariisto, qabrigana waasiyo, samir iyo iimaan dhammaantiin inaga siiyo. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Waana halka kan tacsi tiiraanya leh Axmed Jaamac aw Saciid oo ku magac dheeraa Xandulle. Waxaanu leenahay qoyskii iyo dadkii iyo ehelkuu ka dhintay, Ilaahay sabir iyo dhawaan ka siiyo. Isagana waxaan Ilaahay uga baryaynaa Jannadii Firdawsa baan Ilaahay uga baryaynaa. Dalkana abaal buu galay, dadkana abaal buu galay, nin weyn waaha oo Soomaalina aada looga yaqaano, Soomaalina aada looga yaqaano. Waxaanu leenahay dhammaantii sabir iyo iimaan. Axmed Jaamac fiyaqrog ilaah u naxariisto, wuxuu ahaa macalin meelba gaaray oo wax ka dhigay loo aayay, oo markii dambe safaaradda Mareykanka iyo Sacuudiga buu tegey, kadibna wuxuu noqday hantiire. Qoyskiisii iyo qaraabiisii samir baa ka siiyo. Bismillaahi raxmaani raxiim, inaa lillaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi tiiraan yala uga diraynaa ehelkii iyo qoyskii iyo qaraabadii iyo xaafaddii uu ka baxay Axmed Jaamac aw Saciid Professor Xandulle, Ilaahay ha u naxariisto. Isagana Jannatul Firdaws Allah ha ballaqsiiyo, kitaabkiisana midigta Allah uga dhiibo. Waxaanu halkan tacsi tiiraayelo uga diraynaa qoyskii uu ka tegay Axmed Jaamac aw Saciid Cali, qaraabadii iyo caruurtii iyo reerkii iyo macaaruftii iyo dadkii uu macalinka u ahaa iyo dadkii saaxiibada ahaayeen, intaba waa ka tacsiyadeyna. Iyo Soomaaliland oo dhan, iyo Soomaaliya, iyo ciduu wax soo baray. Waxaa igu maqaalaha waqtiyadii macalimiintu yaraayeen Soomaaliya 40% buu dadka wax soo baray, ilaa Laasqoray, ilaa Camuud, ilaa iyo meesha la yado Sheikh, ilaa iyo Lafool, intaasuu macalinka ahaa ilaa iyo waqtigii burburka intii ka horreysay. Lillaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto Professor Axmed Jaamac aw Saciid oo ku magac dheer Xandulle. Umadda Soomaaliyeed guud ahaan, bahda waxbarashada, aqoonyahanka, indheergaradka, khaasatan gurigiisii, walaalihiis,
qoyskiisii iyo dhammaanba beelweynta halkan taagan oo jifadii uu ahayd xaafadiisa gurigiisa ahayd waxaanu tacsi tiraayaal u direynaa annaguna isaga tacsiyeynaynaa ummadda soomaaliyeed oo waxbaray oo dhaxalka ku lahaana aanu uga tacsiyeynaynaa geeridii ku timi professor xamdulle xalay saqdii dhexe ama gelinkii dambe qof walibana maalin buu adduunka ku leeyahay waxaan leenahay inaa lillaahi wa inaa ilayhi raajicuun ilaahay ha u naxariisto axmed jaamac siciid professor xamdulle ilaahay waxaan uga baryaynaa in ilaahay naxariistii janno siiyo aynuna samiriyo iimaan inaga siiyo ilaahay idamkii sidaasaanu ilaahay ka baryaynaa halkan waxaanu isugu nimi tacsidii axmed jaamac siciid naxariis iyo nabadgelya ilaahay ha siiyo inagana samiriyo iimaan allah inaga siiyo somalilan iyo soomaaliya iyo cid kastoo islaamana samiriyo iimaan allah ka siiyo inaa lilaah wa inaa ilayhi raajicuun cabdiraxmaan axmed ilsar star tv ceergaabo